qaada hore ee muuq waxaad moodaysaa inay joogan xafiis ama maktabad balse halkani waa goob timaha iyo tacliintu mar kaliya ay ku kulmayaan timajarahanina wuxuu ku jiraa howlgal aanu kaliya ku dooneyn inuu timaha ugu qurxiyo macaamiishiisa balse sidoo kale uu ku quudinayo maskaxdooda mana u baahnid mobayl ama fadhi ku dirir inaad ku sugto inta tookadaada laga gaarayo kaliya soo qaado hadba buugga kaa cajabiya maktabad dan yar oo akhriso tani waa midda soo jiidatay indhaha macaamiil badan oo uu ka mid yahay maxamed cabdulaahi kaas oo tookadiisa ku dhowraya kala rogidda baalasha buug uu akhriskiisa ku raaxaysanayo meesha waxaa u imaaday inaa madax ka jirto madax waa laga jiray sidoo kale tan tinta iyo wejigana waa lay dhaqay sidoo kaleeta intaad sugaysid oo waiting ku jirtid waa leedahay kuraas oo fadhi ku habboon iyo buuga akhrisida kusi sugatid marka waa meel aad loo diyaariyo waayo oo qofka serviceka rabo iyo ka helaayo kubaca ganacsiyada yaryar ee dalka kusoo kordhaya ma ahan kuwo keliya abuuraya fursado nololeed waxay sidoo kale tagtadii mugdiga ahayd ku bedelayaan mid ifaysa xasan macalin muuse oo ah maamulaha goobtani wuxuu muhiimadda hal abuurkan ogsoonaa isla xilligii uu ku fikray inuu furo goob timajaro ah businesskan waxaan ugu leeyaha wuu ka kooban yahay horta marka koowaad waa qeyb timajaro oo rag ah iyo masaaj oo isaguna rag ku kooban sababta aan u hindisanayna waxaa waaye baahida ka jirto magaalada oo ah dhanka timajarista hadday ahaan lahayd dad xirfadii timajaro leh hadday ahaan lahayd ilaalinta nadaafadii guud ahay hadday ahaan lahayd qancinta dadka kastamarka ah iyo hadday ahaan lahaydba in goob ay noqoto timajaro bis aan ahayn goob xataa akhris ay noqoto oo mararka qaar qofkii uu si laybaraya uu inta uu imaado asagoo wax si firi ah oo wixiis isaga akhrisanka buwaagtiisa iyo waxyaalihi u rabo kale walaa buwaagta waxaan ugu talagalnay inaan ka qayb qaadanno in akhrisku uu kobco oo qofku markuu imaado bis xataa mararka qaar waxaa imaan karo meeshii jaama qofkii intuu iska fadhin lahaa ama waxyaalo kale oo qad iyo wax ku mashquuli lahaa inuu wax faa'iidaysto oo buug kasta uu jecel yahay baa meesha ka helaya hadduu ahaan lahaa waagta novelistka hadduu ahaan lahaa haasaawaha hadduu ahaan lahaa wax kasta dhallinyaro badan waxaa la arkaa inay wicitaan iska soo horumariyaan ama isku maaweeliyaan waxyaabo kale balse halkan doorashada saddexaadii ka jirta waxay saameynaysaa habnuleedka kuwa akhriska jecel iyo kuwa aan jeclayn intaba markaa imaado waa fadhiistaa waxaa waaye buugta saa si akhristaa kusii sugaa intii ka suganaayo bad kaleto buugtana buug kala duwan oo taariikhda soomaaliya ka hadlaayo iyo dhaqaalaha iyo cilmiga businesska ka hadlaayo meesha taallo kuwaasaa kasii faa'idaystaa oo si akhristaa Nelson Mandela wuxuu leeyahay hubka ugu weyn ee loo adeegsan karo isbeddelka adduunweynaha waa waxbarashada in la helo goob sidan oo kale akhrisku dhaqan ka noqdana waxay yidhi dilo nool iyo saadaal wacan ka sheegaysaa mustaqbalka nagu soo fool leh